هر کلویس کجوان راین اینا که بدی سوگان که من راین اینا تو بریلی لیرا من راین اینا آنو کد راحتی مرد مگسان کلوگ سوگی شغل کمیلی تو بال عاره کل کلیلی یه های عاره و عادی های شرفتا و حسوس صار يا توب العارها وقتجو وح أوها أسر دير إنك استو هادنا هؤين كي يرجعوا أيكو هولنا ين توب العارها مدام عاو اللجوسو هين يلا ما نهايس على مدى أيكو أروس كليا أروس كا عاو جا جويس كسي هاي وعليه ودينا بس وسيبر واقو ويلي عارو قبل يعارو عفمات يشلوش halkani waa deegaanka Saaray oo weeraran dhinaca galbeed 6 kilometir kaga beegan magaalada Gabiley halkaas oo aan ku beeganay dhismaha aqal Soomaaliga loo yaqaan laba daryaalaha ee ay Soomaalidu dhaqan ahaan u leedahay isla markaana loo diyaarinayay joojiska aroos dhaqameed cusub oo ka dhacay habeenimada udub dhaxaadka dhigaha iyo loolka ayaa si farshaxan leh la isku gutay iyadoo ay isla hayeen magacyada iyo meesha ay qabanayso halkaasna ay iskaga dubadacday hawshu tabadeeta dhigdhaxada iyo la soo joojiya tabadeeto dhigihii kale ee sharafta keenay baa la iska wada horkeena tabadeeta xariirti iyo xakabka la yiraahdo dusha sare ayaa la soo dhigaya xariirti la sameeyay ee dumar ku sameeyay anagu sameeyayna daway noo taalaayo waa la idin tusi doona waxan waxa weeye kuwa imiga saarani dhigta dhigdhaxa la yiraahdo dhigdhaxda u joogta udub dhaxadka iyo loo joojiyay ayaa dhigta u hayaana dhigdhaxa la yiraahdo loo soo taagay moola la yiraahdo wal iska horgeeyay xaka baa la siidahday oo uu noo dambeeyay dhulku noo yaala ka sharafto dhan muujinaya kaasa waxaa dhigaana marka laga reebo udubada xiga imiga la barto wixii jalka marka lagu soo noqday ayaa la bartay udubba lagu farayareystay oo nin ragii qoray ayaa la gelin jiray arosida sida laanta qoyan ee tagan ka leeyahay oo imiga lagu bedelay madax xaruun in la geliyo ama arabki halkaas ayay gelishay taganku waa la taagi jiray laan qoyan baa hayd baarkana wadata kolayni yaqaan soo goon jiray niyo qana gelin jiray aan arooska caawa gaab ee joyskiisa yahay aan ilaahay weydiinaa bas oo siya barwaaqo wiil iyo caano gabadh iyo caano heesidoo shuga imika garabkayga waxa jooga maxamed cumar rooble oo kamida odayaasha deegaanka maxamed soo dhaw aan aqalkan aan udubadan lagu dhisay kan oo dhan dhamaantood cadaan ayaa laga dhigay bal sababta looga dhigay cadaanka bal noogu waxa weeyii waxaan u dhisnaa waa toobal caara toobal caara kulka leeyahay caara uu cad yahay sharafta uu xusoo saaraya toobal caaraha ayo geedku waan aragnay kulku diirkiisii wato waa waxyaabo cawlcawlan muuqaal ma samaynayo sharaf leh laakiin kulka diirka laga qaado aad iyo aad buu u muuqanayaa sharaftiisu muujinayaa waayo toobal caare kulka lagu leeyahay wax cawlani waa ka mamnuuc hadday harar tahay iyo hadday dhegaan tahayba iyo hadday dhig tahayba shay wada cad oo sida hidaha iyo dhaqanka loo dhigtay meel maalinta masaalka toobal caare yimaado dee wax qurux waa adiga horta quruxdii arkaya hararka imiga xariirta yar ee dhanka yeelan waa aroosay kulaha ayaa halkan laga gelinaya haddana laba harar oo kalkalo in caarcaar laa hareeraha laga soo gelinaya kabadba fooda laga keenaya bareley la yidhaah soo maad garan saddex footsaar ayaa haddana gurada laga soo saaraya aqalkan magaciisa maxaa la yiraahdaa qaabkan loo dhiso qaabkan waxaa la laba daryaal la yiraahdaa laba daryaal laba daryaal la yiraahdaa oka laba daryaal la yiraahdaa kabdaha geesta laga soo saaray waa daroof baa la yiraahdaa waa la daroofay aqalka aqalkan laga dhiso toobal caaraha Soomaalidu hidaha iyo dhaqanka ay u leedahay ayaa ah mid qiimo iyo xiiso gaar ah ku dhexle bulshada laakiinse waxa uu u muuqdaa gabaabsi sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo dadkii iska dhaxli jiray oo intooda badan magaalooyinka galay bulshada deegaanka oo la dhaqatada ee beeralayda deegaankaasi ayaa walaac ka qaba caqabadaha ku yimiday hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee ay gaarka u lahaan jireen imika aqalku markuu aroos yahuu sidan yahay guriga imika arooska wax magaalo lagu dhisama lagu baahan yahay dadku meegu baahnaa jiraan ama bari hore looma baahnaa in imika sawal looga baahan yahay maxaa soo koray waxa soo koray waqtigu isbeddel baa ka dhacay aruurti way dhalatay intii nin bay guursanaysaa hadday nin guursatay aqab aqab may samaysantay
agab ma haysan haysan hooyadeedna halka iyadii caawinaysa iskaga tagtay ee ma iskuul dhigatay ama magaalo shaqo tagtay islaantii xiraadkii caruurtii kali iyo xoolo yaraabay wadaa ma samaysan xarig ma garanaysa oo iska guursoo hamigash tan inantii halka ninkii reer miiga soo raacday waxay leedahay aqal caro Soomaaliye dhiso ma samaysan inantii oo ma taqaan hooyadeedii sameen lahayd way ka tagtay aruus anay lahayn iyo xariir aanay garanayn iyo waxaan garanayn bay leedahay ma hala igu ciyaaro hala jaaso oo hala arleeye ma la yidhiso dadka saad dhacday hooyadeedna waxay ka rabtaa jeenkada inuu soo rartay fadhigi taagi kanta kabarkii kanta hurdadii dhigto wax walba dhigto waxii magaalada san looga baanay waxa la wixii magaalada la dhigay imiga waxa yareeyay maskax ahaantayda kulkaan imiga fiiriyo magaalooyin baa dhismay inantii ku tabci jirtay ee xariga soo haysay xararka sameynaysay magaalada loo shaqeeyo magaalada loo shaqeeyo aqalkan hadda aad arkaysaan waxaa loo dhameystiray laba daryaale qurux farshaxan guda iyo dibadba hidaha iyo dhaqanka qaaliga ah ee Soomaalida u gaarka ah waxaana lagu soo hoyn doonaa gelbiska arooska lamaanaha loo dhisayo arooskani iyadoo ciyaaro dhaqameed deegaanada miyiga ee gaarka ay Soomaalidu u leedahay halkan lagu qaban doono inkastoo ay bulshadu sheegayaan in hidaha iyo dhaqanka uu ka sii baxayo dhulka Soomaalida waka aqalkii laba daryaalihii istaagay ay dhaxdu madagta tahay markaa hidiya dhaqan habkii ugu wanaagsanaa eenu ka soo gaadhnay kajad kajad kuwa weli sii daayay mayhin anagu waan haysanaa haddaanu nahay beesha saarin arkalo isku joogaan raacinaynaa kibaddii soogaankii baan raacinaynaa tuberley layda baan raacinaynaa anagu duraaxad iyo mare magaasaanka looga soo geeyo shuqul kumelihi waxaan u sheegaynaa hidiya dhaqankeena ayaan laga tegin ruuxdaas ay lahayd jaraftaas ay lahayd hala sameeyaan leenahay waa la guuri jiro awrka lagu rarayay jeengadi faa'iido ma laha lama guuri karo lama socon karo ya asi oo kale awrka lagu raraa waa lala guuraa waa lala samaystaa sikiriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley